ياسر عبد القادر سعد waxa uu ka mid yahay dhalinyarada Soomaaliyeed ee Norway waa 18 jir ciyaara kubada cagta waxa uu dhawaan contract la saxday mid ka mid ah kooxaha seriyada ugu waaweyn dalka Norway oo la yiraahdo Vålerenga Football Club 18 jirka Soomaaliga ayaa rajaynaya inuu mustaqbalka dhow u sii gudbo kooxaha waaweyn ee qaarada Yurub ciyaaryahan Yaasir Abdul Qadir ayaa weydiiyay dareenkiisa iyo farxadda shaqadan cusub ee isaga iyo qoyskiisa iyo umada Soomaaliyeed ay ka heleen kooxda Vålerenga isagoo la jooga aabihii Maxamed Abdul Qadir iyo waliba saaxiibkood Odoyowyow Assalaamu alaykum waxaan wax leeyahay Yaasir Abdul Qadir Saad oo waxaan leeyahay Vålerenga sideed jirna wayahay oo kubad waxaan ku bilaabay Namsos aan oo yar soo markaan halkan soo guurnay aan si fiican kubad ugu dadaalay soo kooxda Bisnaam ku bilaabay ay Vålerenga halkan iga arkeen ii qaateen taasasi ku sii bilaabato hadda dale oo alaagaan la yureeciyada Vålerenga soo farxad fiican aniga iyo waalidkeena ku faraxsantahay hadda meel fiican baan joogaa oo waxa alaagaan aad oo liigay riyadeed waxa weyn inaan ciyaaro koox Ingiriiska oo Chelsea ama Arsenal waa nolosheeda ilaa sadan yara yaani ka waalidkeena Arabi soo insha Allah halkaan rabo wallahi aad baad ugu mahadsantahay xasan aad iyo aadna waan kugu mahadcelinayna wallahi dareenkaygu aad buu wanaagsan yahay magacaygu Cabdi Qadir Maxamed lama soo koobi karo dareen ahaan iyo waalid ahaanba wallahi xasan oo heerar fara badan buu soo kala maray oo dadaal fara badan uu soo sameeyay laakiin maanta wuxuu taagan yahay halkii ugu wanaagsanayd waxaan jeclahay inuu halka uu ka sii wadi doono Soomaalidana ay u tahay inda fur iyo ku dayasho wanaagsan yaasir waa nin yar oo reer Stoopnara Masha Allah Serie A ku biiray galay kooxda koowaad heer koowaad ee Norway waxaan rajaynayaa inuu inta sii dhaafo de wixii lagu dadaalay waxa ka faa'iido keenay aabisna waa ku dadaalay wax badan waa la qabtay annaguna waa daba orodintan daba orodi karno maanta se wuxuu joogaa heer ki ugu sareeyay footballka waddanka Norway waxaan rajaynayaa in Man United meel aan geyno waayo macallinka isla Norwegian kulli walaal halka ay ninkaanaysa saa soo bandhigay waana 18 jir waa booska laga rabo sportiga maasha Allah Vålerenga waa koox Serie A ah kaalinta saddexaad ee sanadka hore gashay Norway sanad walba Serie A ku jirtaa waa koox weyn waana kooxda Oslo ugu weyn marka kooxdaas qaadatay Serie B ay u qaadatay marka hore Serie A soo gal hadda bishaan Serie A ku jira kontaradii inuu aad u saaxay waxaa laga yaabaa in Ingiriiska iyo waxaa jirta Norway Cup wax leeyahay halka lagu dheelo waxa yimaada macallimiinta adduunka dhan way ka xushaan ilmaha marka ninkan nin Janis badan waaye waana nin gurta ku dheela kooy toog dheela laakiin kooxda ku dheela sabar ahaan u dheela lama qaban karo ayaa nidoon garoonka tagay oo fiirsada ciyaartiisa waa nin aad mustaqbal u leh Xasan Siciid Rasta Raadiyaha TV ga qaranka Soomaaliyeed Oslo Norway